waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawataa ay ku soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay xaaladda waqtigan bogeyna youtube-ka aad ka daawataan inagu soo bir fadlan naha barnaamijka waxaan idinkugu hayaa nuxurka hanjabaadihii maraykanka diidmada muuse beexe faa'iidada dadka deegaanka iyo dharaqaaqyada iminka ka socda magaalada laascaanood waa maalinnimo قميصة تاريخنا يكون بيجان تهاي صدقنا بيش السدحات يا مارسو لبضة كون يسدح إلا باتنكا لما أنتي ومهسنتي هنا سود وادا كون سود وادا أخبارات كاس أن إذا كجا هي لاس عنود كدمنا وراك كلا مقدشوا يعني يجي دوناي برس داو ذا إنت نكون باللابن أرين تاس لاس عنود ورجور نسوا جرا يندوني أنا نقول وداقو لحريرة إن داهر على سو ومعلومه لصور في سوين أتاجر سنة حكومة دا أن موصبي حي sidoo kale tan taageersana xasuuqa lagu hayo reer laascaanood doonayayna inuu u safro magaalada Hargeysa ayaa wararka qaar oo iminka soo baxay waxay sheegayaan in loo diiday inuu ka dego magaalada Hargeysa dhowr dhalinyaro ah ayaa ku soo dhaweeyay ama u diyaarisayba qabanqaabadii ay ku soo dhaweeyeen lahayd laakiin wararka la helay waxay sheegayaan in uu tago Hargeysa oo la soo musaafiray iska badhaafay in diyaaradii soo qaadi lahayd Daahir Cali soo lagu amray ama laga dalbadeeyba in aanay soo qaadi karin hadii ay soo qaadana lagala laaban doono shatiyadii ay ku shaqeynaysay ama ay ugu hawlgelisay Hargeysa iyo si guud magaalada waa Hargeysa iyo si guud deegaanada Soomaaliland sidaas daadeed Daahir Cali soo ayaa maalmihii la soo dhaafay la arkay isagoo si weyn u taageersan xasuuqa dhibaatada iyo waliba dagaalka ay xukuumadda Soomaaliland ku hayso dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood saaka Hargeysa way tageen wafti ka soo horeeyay ee waxa weey ha wafti ali hor dhacayga ahaa saaka Hargeysa ee mataqana soo baxeen ee waxa weey ani waxa ay la socdo gudoomiyashii dhalinyarada mataqana oo hawiyaha waxa ay la socdo odayaashii dhaqanka hawiyaha ay la socdo marka anagu jeedkiinu ma aha inaan mataqana shuu oo sameeyna waxa weey dadkan ee waxay qosashay dadkan ee Soomaaliya yiraahdo inaan isku xirno ee inaan ka shaqeyno wadajirkooda iyo walnimadooda inaan u muujino caalamka inaan u muujino caalamka mataqaanaha waxa weeye dadkan inay dad walaal ah oo quraac yihiin inaan majority-ga mataqaana dhulka Soomaaliyeed xitaa ah ee Soomaaliya Soomaaliland Djibouti iyo Ethiopia iyo Kenya inaan anaga mataqaana ku badanahay arrimahaas oo dhan mataqaana ay ka shaqeynayni marka waxa weeye waxaad ogtahay markii halka aan qabanqaabada ka wadnay ee farmaajo iyo Saciid Cabdiraxmaan Dani iyo mataqaana tiimka siyaasiyiinta oo beelaha kale mataqaana ka soo jeeda hadda Laascaano inay odayaal annaga nagu abtisado marka hore ku siyaasada waaga farmaajo u shaqeyn jiray qabanqaabiyiin soo dhawow cabdisalaam Giraa kula hadlaya Hargeysan kala hadlaya saaka Hargeysaad kusoo wajahnayd waxa la sheegay in lagugu xanibay garoonkii Muqdisho arrintan waxaa ka jira garoonkan cidna iguma xanibi karta garoonka anaa iska lahay waxa weeye mataqaanaa niyo balaabo badan baa ii soo dhacay iyo howlo kale marka waftikii imaanayay mataqaanaa imaaraadkan mataqaanaa shal sugiyana mataqaanaa weygeyra dib dhacay marka ballamihii ii yaalana cayaan sudul furo laakiin waa imaanaya Hargeysa kusoo wajahanahay waftigiigana mataqaanaa way soo baxeen int mataqaanaa hordhacaysii oo saaka Hargeysa way tageen wafti ka soo horreeyay waxa weeye ha wafti ali hor dhacayga ahaa saaka Hargeysa ii mataqaanaa usoo wada baxeen waxa weeye ani waxa ay la socdo gudoomiyashii dhalinyarada mataqaanaa oo hawiyaha waxa ay la socdo odayaashii dhaqanka hawiyaha ay la socdo marka anagu jeedkiinu ma aha inaan mataqaanaa shuu oo sameeyna waxa weeye dadkan waxay qosashay dadkan ee Soomaaliya yiraahdo inaan isku xirno inaan ka shaqeyno wadajirkooda iyo walnimadooda inaan u muujino caalamka inaan u muujino caalamka mataqaanaha waxa weeye dadkan inay dad walaal ah oo quraac yihiin inaan majority-ga mataqaana dhulka Soomaaliyeed xitaa ah Soomaaliya Soomaaliland Djibouti iyo Ethiopia iyo Kenya inaan anaga mataqaana ku badanahay arrimahaas oo dhan mataqaana ay ka shaqeynayni marka waxa weeye waxaad ogtahay markii halka aan qabanqaabada ka wadnay farmaajo iyo Saciid Cabdiraxmaan Dani iyo mataqaana tiimka siyaasiyiinta oo beelaha kale mataqaana ka soo jeeda hadda Laascaano inay odayaal annaga nagu abtisado marka hore ku siyaasada waaga farmaajo u shaqeyn jiray qabanqaabiyiin si dabarjibin nogu sameeyaan marka shaqooyin badan hadda magaalada way i yaalaan oo ah
dadkii ma taqaana baraadir deganaa inaan maqaa fahamsiiyo odayaashaasi inay intii farmaajo ujeedkooda laas aano wuxuu ahaa safarkoodii wixiina ma taqaana howlo saas waana hor yaalaan marka nimankii 12-kaasi waxaan ma taqaana arrimahani saameyn badan bay ku leeyihin marka howl badana loo taallo oo la qabanayo oo laga shaqaynayo marka tan ma qusayso dee somalilandu qabiil walbo oo ma taqaana deegaankaasa ka mid a annaga waxa wey arrinteennu waa wax le irir somaalaan wadnaa marka irir somaaladaas yaan ka shaqaynaynaa haddii aad hargeysa timaado sidaas waxaad kusoo wajahantay imika hargeysa safarkaagu ujeedkiisa ugu weyn muxuu daaran yahay yala dhulka ma taqaanaa er somaalo ee degaan inaan is aragno waxa weeye mar haddii la yidhi laayaa isaaq la yidhi oo garaadkii guud ee dhulbahantu uu kelmadda isticmaalay annaga waxa weeye laayaa isaaq laayaa hawiya ku xigta laayaa ciisa ku xigta laayaa samarona ku xigta marka waxa weeye waxaan helna xog dhammaystiran oo ahayd in siyaasiyiinta beelaha daarood ay muddo iyo muqaabalaadkooda rag ka shaqeeya dadka ma taqaanaa ay ilhaan cumar kamid tahay iyo inay muddo ka shaqeynayan sidii isaaqa loo tirtiri lahaa loo dhibaateyn lahaa qorshooyinkaasaa jiray markaa ogaanay in daaroodku ay u shirayaan isaaqa ee waxaan go-aansanay inaan ka shaqeyno wadajirka irir somaali saan u muujina awood inaan nahay si mataqaan dadka nagu matalo dowladda federaalka dadka nagu matalo dowladda somaliland dadka nagu matalo dowladda jibuuti dadka nagu matalo dowladda ethoobiya dadka nagu matalo dowladda kenya inaan ka dhaadhicino oonan tusno inaanan aqbalaynin ololaha ay wadaan siyaasiyiinta daaroodka ah laascaano dagaal baa ka socda adigu ma aaminsan tahay in laascaanada ay somaliland tahay se dagaala ka soco sida u aragtaa waxa weeye dhul ninkiisa waa iskale dadka mid orta waa inay fahmaan markii dadka qaar lagu kacinayo midnimo markuu laaya garaad marka laleeyahay garaad cali garaad jaamac waxa weeye wuxuu diidanay midnimadii mataqaanaa waqooyigii koonfurtuu diidanaa haddana waxay diidan yihiin midnimada mataqaan somaliland diidan yihiin marka markastaba midnimo diid wax leedah ayay wadaan laakiin laascaano anaa ku sheegay waxay leedahay xigmadii sixibiya dhalaaladii saddex habeen markuu qado sandiluu kusoo noqon waxa weeye laascaano somaliland baa u wanaagsan laascaano waa somaliland waxaana rajaynaya somaliland bay sii ahaanaysaa waxa kaloo iska sheeko gurbaan qabiil oo la tumayana dadka deegaankii iyo danyarta unbay dhibaateynayaan mooye wax kale qaban karaan ma jirta meeshaas waa somaliland in somaliland ay tahay laascaano waxaa ku caddaynaysa dee raggii mahad cambaashe iyo dhulbaantaha ugu awoodda badnaa waa kuwaa weli ciidanka somaliland ka tirsan horkacaya ka dagaalamaya laascaano dadka isoo abaabulay mataqaana horkacaysa argagixisada cabdimadoobe shabaabka ninka shabaabka ah iyo jaamaca tiihiman dheere ku xiraa jiray iyo kuwa qabiil isoo abaabulay kuwa shabaabayo dagaalku inkoo loo arkaa sida muuqato waxa weye waxaan ognahay shabaab iyo daarood oo is abaabulay oo isu yimid in mataqaanaa maanta ay goojacada geli waayeen oo jabki maalidood ku dhaca waad ogeyd marka waxa weeye dadkan mataqaanaa ku nool caasimada muqdisho runtii siday shala ahaayeen ma aha awoodda irir somaalahan maanta meel kasta waa laga muujiyey marka dadka waxaan leeyahay maanta hargeysa ku soo baxay soo dhaweyntii u diyaar garoobayay waa idinka raaligelinayaa mataqaanaa dib u dhaca igu yimid laakiin hargeysa waan imaanayaa si weyn oo mataqaanaa ay odayaasha dhaqanka hawiyahoo dhan og yihiin iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta todobka shir leeyahay ayaana ku imaanayaa maaane si yaroo degdega ku imaamaya laakiin si wanaagsan oo micno leh oo meel kasta qurba joogta kulli la ogyahay ayaan imaanayaa ku imaanayaa sidoo kale maanta wafdi ka socday denmark iyo norway iyo ingiriiska oo dadka hawiyaha u dhashay ah iyaguna mataqaanaa maanta hargeysay kasoo degayaan dowladaad daahirow mas-uuliyiinta somaliland gaar ahaan inaad imanayso hargeysa ma u sheegtay wallahi aniga waxaan mataqaanaa wada xiriirnay suldaan daa-uud baan wada xiriirnay suldaanka mataqaanaa reeshesaab suldaanka guud yaa wada xiriirnay dabcan wasiiraduna way ogyihiin mataqaanaa anigu madaxweynena ogyahan kale mooji laakiin annaga ujeedkeenna waxa weye dadkaasi dee mataqaanaa siyaasad bay ku mashquulsan yihiin oo mataqaanaa howlahoodii wataan laakiin annaga waxaan rabnaa inaan caalamka tusino inaan nahay dad layaahda irir somaali oo awood badan oo caasimada jamhuuriyadda somaliland hargeysa degan oo caasimada jamhuuriyadda soomaaliya mowsa degan
آدي آد بعد ما حصلت هاي داير على سو وخرج ما هاد علنا وقت آخر طبعا. وراك السوكر ده أخبارات كأن كلا أيام كل وداعي دونا هدي وإزبدلو داير على سو إيوه وحيبه وكير هذا بقى. يمكن كان أنا سلي إجنا الله سبحانه. دولة مرايكن كا أو أحد دنيها وقعد كدير مركا يشوكتو سفير ده حالة الصومالية كه الله إلو يقان سي سيكس بلاس عد كيدنا أن كل رن دلالك كلا أي مركي لبا سعد أغلا هذا الشيء مدحين بيحي أريمه الدقال كلا سعانود أو أي شيكتي إن أي كسهر جيدو سي سعود كيسا سيدا لغو دابع قرال كوبان أو لغو باهي دقل كأي سفارد مرايكن ككولا إذا هاي مرايكتي ده تويتر كا وذا هذا لحق التلفون كأوقاتي وحكا يرساعد أي شالي قرب نحمري مدحين بيحي يسفير كمرايكن كأوتشوغا سوماليا وحانا ديرد لغو ساري لبا قضب أو كلا doorashada gudaha ee Soomaaliland oo muddo dhaaf ah iyo dagaalada laascaanood madaxweynada Soomaaliland kama hadlin wada hadalka laba darinaa balse dhanka safiirka Mareykanka ayaa soo saaray qoraal uu ku cadeynayo inuu ku wargeliyay madaxweyne Biixi laba qodob oo fulintooda laga doonayo inuu awood u leeyahay inuu ciidankiisa kala baxo aagga dagaalka ayna taasi tahay dhabaha rasmiga ah ee xalka laascaanood iyo qabashada doorasho jadwaleysan oo ka dhacda Soomaaliland labada qodob waxa si aan gabasho lahayn loogu sheegay inuu awooddeeda leeyahay madaxweyne Biixi lagana doonayo inuu fuliyo taas oo ka dhigan in labada dhinacba ay isku mowqif ka ahayn labada arin ee laga hadlay maxay ka dhigan tahay hadaba fariinta Mareykanka sida ay ku falanqeynayaan khabiir saxafadeed iyo kubad diblomaasiyadeedba fariinta Mareykanka waxa laga dheehanayaa koo wada hadalka fariinta Mareykanka waxa laga dheehanayaa koo wada hadalka laguma bilaabin labad dhinac oo siman oo wada hadlay bedelkeeda waxa la qaatay dariiqa ah in Mareykanka ay sheegto mowqifkeeda cad waxa uu yahay haajadana ay taalo miiska madaxweyne Biixi lagana doonayo fulinta arin uu abuuro oo ah labada qodob ee sheegtay Mareykanka labo diblomaasiyadda gudaheeda laguma degdego badana in la sheego hadalka la isdhaafsaday oo qayaxan haddii aan cabsi laga qabin in daraf ka mid ah dhinacyadu ay qariyaan xogta ama macluumaadka ama leexiyaan sida looga wada hadlay wax ka duwan ay sheegtaan tani waxay muujinaysaa Washington inaysan waxba hanbeynin oo ay qarinin daraf saddexaad lama sheegin lamana soo qaadin dawladda Mareykanka ma sheegin dhinac kale oo ay qusayaan arrimaha labada qodob ama laga doonayo fulintooda waxayna tallaabada cadeynaysaa in Mareykanka ay sheegayso in fulinta labada arrinba laga sugayo madaxweyne Biixi oo ay kaligiis ka doono gaar ahaan marka laga hadlayo qaadida ciidanka iyo doorashada taas oo ah tafsiirka laga dhex fahmayo weeraha safaaradda Mareykanka hadalladooda haddii horey loo oran jiray dhinacyada siyaasadda waa inay isla meel dhigaan jadwalka doorashada iyo hannaan la isku raacsan yahay ama kala fogeynta ciidamada waa arrin labada dhinacba u taala miiska wada xaajoojyadana waa in la yimaadaa hadda weerahaasi lama adeegsan diblomaasiyadda lama isticmaalo USA waxay cadeysay in madaxweyne Biixi uu aragtida la qabin caadiyan marka la joogo miiska wada xaajoojyada diblomaasiyadda ama siyaasadda la xiriira lama shaaciyo xididka wada hadalka ama aragtida qayaxan ee labada dhinac marar badan ayaana la arkaa iyada oo dooduhu adag yihiin haddana ay dhinacyadu sheegeen inay wada hadleen si deggan oo horumar laga sameeyay wada xaajoojyada laakiin hadda isticmaalka ereyga Mareykanka oo ah hadal qayaxan kana qaawan diblomaasiyadda nuxur ahaantiisu waa in qofka loo sheego run aan barax lahayn oo aan waji qarsasho lahayn ama wax la dhuumasho aysan ku jirin haddii xitaa qofka loo wado uu ka xumaanayo ama uuna raali ka ahayn sida hadalkaas loogu yeeray laba qodob oo si shaac baxsan uga muuqato fariinta Mareykanka uu madaxweyne Biixi dhaawac siyaasadeed ku noqon doonta sida laga dheehanayo fariinta Mareykanka waxay doonayaan in la qaato go'aankooda oo aan dood laga furin laakiin madaxweyne Biixi lama qabin kamana rajo qabaan inuu sameeyo in ciidankiisa ka saaro sool iyo laascaanood si loo joojiyo dagaalka ama inuu qabto doorasho ay dhinacyada Soomaaliland isku waafaqsan yihiin waana tallaabada soo dejisay Mareykanka inay shaaciso mowqifkeeda cad ma fulinayaa madaxweyne Biixi labada qodob ee Mareykanka uu ka doonayo dad badan
وارمها فلانقين ايا ايا امين سن مدحين بيحي ان دنكي سايسا مرابا صورة قلك اهين فلين تقضب كلا حريرا انو عيدن كيسا كسارو قبل كسول تاس او هوري او قديدي دمان ان عيادك كلا او كلو لها قد يدا دون يين ان حل دول ماسيدي الوحليو كهر انت انا حبدا لبادر نعيز جارين لكن قضب كدورة شدا مدحين بيحي وحا اسلحة ليلك والميقود قدور شوين كسو مايلان وعون اوشاق اني قصب تهي ان لعي ما وقت قدورة شدا اساق او قد اوشاق اني هاليس عقاه لقريس سو مايلان هدي ان دماد كبش مي الا برتمها بش جون اي سنة كان ان لقاي بن كاركا ددوينها از ديوان قليي لان موجين دورة شيني سعوتو مدحين بيحي وفلين يا ارنت دورة شدا اساق او وقت كيبسن دورة لنعيدا ايس هيان موجين دونان رراغ شقو لكن قدب كان لحرير ارنت الصول مركل سومالي لان قرال كوبان او لغو دابا عاي دقل كوسار دور فافنت سومالي لان وحا لغو شاقه ان مدحوين بيحي وكور قلي عيدن كيسا ان يسيل لبجباران هول قلقو دا قبل كصول كان في جنادان عيد كستا او دمعسا ان امنيق سومالي لان اي وحو دنتو تاني وفرين ده كقاد يسا مدحوين بيحي انو سن مربا وسو جوين قدب كان لحرير انو عيدن كيسا كسار قبل كصول لكن تاس بدل كيدو امريو دولان عصب دادك ديغان كاب محي وقاد ايغان تاهي فرينتا مرايكن كاب ان دولاد مرايكن كاو كي مادا وركا ان عيدان كان لغا درجيو مغالا دا لاس عانود وحي قول دبلوماسي ليد او تاهي دادك ديغان كاب او لحد بشي فبرايو دالبضي ان عيدان كسو مالان اي كباحان قبل كسول تاغان نحدو ديها قبليغا هل كاب اسمرك اي جوكتان اي تاهي ان لغا وضا هل دي كرو كهور تلابد مرايكن كو waxa ay kala muujinaysa in dadka deegaanku ay san dagaalka wadin oo cida wadaahi ay tahay Soomaaliland ugu dambeyn hadii uu hore u jiray isqaadasho siyaasadeed ama diblomaasiyadeed oo dhaxeysa Mareykanka iyo Hargeysa hadda albaabkaas in irdaha loo laabayo ayaa muuqata hadii aan la helin xal kale oo siyaasadeed Cabdiraxmaan Ducaale oo ah mid ka mid ah dadka sida dhow uga warqaba howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta dabcan waxay la tahay ereyada kooban ee ka yimid Mareykanka waxayna tusinaysaa in Mareykanka iyo Muuse Biixi ay kala dhamaad joogaan fariintana ay tahay mid ugu dambeysa ee ay si toos ah inaciida isugu gudbiyeen waa hagaag intaas ayaan daawada doonayaa inaan oga toogno xurka hanjabaadii Mareykanka iyo diidmada Muuse Biixi iyo sidoo kale faa'iidada dadka deegaanka ugu jirto daawada iyo golow inaan intaas ku soo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyay xaaladda waqtigan bogeyna YouTube-ka aad ka daawanaysan fadlan calaamada casaanka ama guduudka ee subscribe tii oo saar gambareelkan ha ilaabin si asxaabadan wararkeena ay u gaaraan intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa kale Allah uu dal hadii uu raali ka noqdo aan idin kaga tagayaa sidaas iyo mana Allah.